علن سيدي ميديا ووي ما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دك دك فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنو قو عصبتاي مع السنين kusa dhawaada warka habeenimada calan sida media fadlan hadaan ku cusubtaa subscribe sar gombeel ka furo daawo wararkii ugu dambeeyay waa habeenimada talaada soo galayso qodob xasaasi ah ino soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah James Swam iyo Yamamoto oo soo kala dhaxgalay madaxda shirsan iyo kulamadii ugu dambeeyay ayaa kasoo baxay isla markaasina waxaa la doonayaa birinta in dhamaan shirkaasi kasoo wada qayb galaan hasa ahaatee qodob xasaasi ah ay soo bandhigeen madoobe iyo dani hadii kale waxay yiraahdeen kama qayb galayno shirka birinta wararka naga soo gaaray xeerada xalane ee magaalada Muqdisho ayaa sheegaya inuu socdo dadaal la isugu keenayo madaxda ku shirsan afisiyone iyo kuwa ka maqan isla markaasina maanta way badacday birinta ay san ka baaqdan iyo Ahmed Madobe xogaan helne ayaa sheegaysa in wakiilka gaarka ee qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swam iyo safiirka Mareykanka Donald Yamamoto inay bilaabeen dadaallo ay isugu keenayaan madaxda kala maqan oo isugu khilaafsan ajantaha shirka isla markaasina ki maanta uu soo gabagaboobay waxaa saaka waqti hore ku haadiray afisiyone madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdi Axiis Laftagareen madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaabe madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaari Qorqor iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir waxaana shirkaasi ka maqnaa Dani iyo Madobe James Swam iyo Donald Yamamoto ayaa isku dayay ama ka joojiyay Ahmed Madobe iyo Dani shir ay qabar rabeen caawa ka oo ay kaga hadli lahaayeen sababtii ay maanta ugu baaqdeen hase ahaatee 110 ilaa iminka way socotaa farmaajo iyo kooxdiisa waxa ay xali ku heshiiyeen in ajantaha lagu koobo natiijada guddiga farsamo ee baydhabo 15-16 Febraayo iyo in ay shirka iimaan xubno ka socdo musharaxiinta taasi oo Budlaan iyo Jubbaland ay gabi ahaanba diiday yihiin maamul goboleedyada Budlaan iyo Jubbaland oo taageero ka haysta madasha badbaado qaran ayaa qaba in ajantaha lagu daro amniga doorashada iyo cidda sugeysa in wax laga bedelo booliiska in shaqada laga joojiyo taliyaal ku lug lahaa weerarkii lagu qaaday 19 Febraayo musharaxiinta mucaaradka haddaba dhinaca kale lix qodob oo xasaasi ah way dalbanayaan Dani iyo Ahmed Madobe isla markaasina garabka helaya midowga musharaxiinta mucaaradka dhinaca kale madaxweynayaasha Budlaan iyo Jubbaland iyo madasha badbaado qaran oo la filayo qaarkood inay bari ka soo qayb galaan shirka afisiyone ee beesha caalamka ay garwadeen ka tahay iyada oo maanta shirkaasi ay tageen madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday iyo saaxiibadiisa kale ee maamul goboleedyada saaka farmaajo iyo saddex maamul goboleed ee daabacsan ayaa tagay afisiyona waxayna ku yeesheen shir la mid ahi midkii ay xalay ku yeesheen fila Soomaaliya maadaama aysan soo xaadirin Ahmed Madobe iyo Saciid Dani sidaan hore u sheegnay warar la kulsoon yahay oo aan helayno ayaa sheegaya in xubnaha ku jira madasha badbaado qaran ay ku doodayaan in wax laga qabto afar qodob ka hor inta aanu shirka bilaaban kuwaasi oo kale ah ilaa lix qodob kow in amniga goobta shirka la sugo isla markaasina farmaajo ciidankiisa ka saaro si loo helo kalsooni amni iyo wadahadal caafimaad qaba laba in farmaajo mas-uuliyadaha qaarkood oo ku wareejiyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ah xilgaarsiin kadibna isagoo musharrax ahay ka qayb galo howlaha tartanka doorashada saddex in hoggaaminta shirka loo dhiibo beesha caalamka maadaama uu dhammaaday muddo xileedkii farmaajo isla markaasina uusan lahayn sharciyad uu ku hoggaamiyo ama hoggaanka la iska dhex doorto balse ay goob joog ka ahaadaan beesha caalamka oo damaanad qaad ka noqda fulinta waxa lagu heshiiyo afar in laga talageliyo ajantaha shirka oo xalay shaacisa fila Soomaaliya iyadoo aan kala tashan maamulada kale ee dalka gaar ahaan Ahmed Madobe iyo Dani shan in shaqada laga joojiyo taliyaashii ku lugta lahaa weerarkii lagu qaaday mucaaradka 19 Febraayo lix in wadahadallada shirka laga qaybgeliyo mucaaradka iyo aqalka sare Cabdi Xaanshi si xal loogu helo dhammaan tabashooyinka Soomaaliya madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday ee Maxamed Cabdillaahi Farmaajo iyo maamulada taageersan waxay xali ku heshiiyeen in shirka lagu soo koobo kaliya natiijada ka soo baxda shirkii labada maalin ee guddiyada farsamo ku yeesheen baydhabo 15-16 Febraayo sidoo kale waxay isla garteen in xubno ka socda midowga musharaxiinta aan loo ogolaan inay talo ku yeeshaan waxaa lagu heshiinayo walow khudbado la siiyey madaxweynayaashii hore sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed isla markaasina la rabay maanta hadduu shirka si fiican u dhaco birinta ay kasoo qayb galaan sidoo kale madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday wuxuu doonayaa in shirka dhan lagu soo koobo wixii la isku diiday shirkii dhuusamareeb afar oo ay ka mid ahaayeen arrinta gobolka Gedo guddiyada doorashooyinka arrinta Soomaaliland dhanka kale labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland oo ku lamaanan midowga musharaxiinta mucaaradka iyo siyaasiyiinta gobollada waqooyi garabka guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi waxay doonayaan in laga hadlo ka hor shirka qodobo xasaasi ah isla markaasina birinta laga yaabaa inaysan shirkaasi ku soo xaadirin fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calan sida media
shir degdeg ah oo isugu yimaadeen madasha badbaado qaran isla markaasina looga hadlayo shirkii maanta ka furmay magaalada Muqdisho hase ahaatee Danyi Axmed Madobe oo jilbaha la galay midowga musharaxiinta mucaaradka warar madax banaan oo aan helayno ayaa sheegaya in madasha badbaado qaran oo dhawaan looga dhawaaqay Muqdisho ay shir ku leeyihiin gudaha xerada xalane lana filayo inay la hadlaan saxaafadda goor dhow maadaama uu soo dhamaanayo shirka halkaasi ay ku yeesheen warar madax bannaan oo aan helayno ayaa sheegaya in madasha badbaado qaran oo dhawaan loogu dhawaaqay Muqdisho ayaa shir ay ku leeyihiin xerada xalane isla markaasina la filayaa in dhawaan ay la hadlaan saxaafadda madasha badbaado qaran oo ay ku midaysan yihiin madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland Axmed Madobe iyo Saciid Dani oo ay ku lamaanan yihiin midowga musharaxiinta mucaaradka siyaasiyiinta gobollada waqooyi oo horkacayo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi ayaa dhawaan Muqdisho loogu dhawaaqay waxayna gebi ahaanba kasoo horjeedaan shirka uu ku baaqay farmaajo ee saaka ay soo xaadireen maamulada taageersan dowladda iyo madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday farmaajo warbaahinta madaxa bannaan ayaa looga yeeray xarunta uu shirka ugu soconayo madasha badbaado qaran sida ay ila wareedyo halkaasi ku sugan sheegeen waxayna doonayaan inay saxaafadda la hadlaan kana hadlaan waxa ku saabsan shirka teendhada Afisyone oo goor dhaweed kusoo burburay halkaasi Puntland ayaa xali war qoraal ahi oo ay soo saareen ku diiday ka qaybgalka shirka la sheegay inuu ka dhacayo teendhada Afisyone maadaama sida ay sheegeen aysan ku qancin ajandaha shirka oo xalay baraha bulshada lasoo dhigay diidmada Puntland iyo Jubbaland ayaa imaanaysa xilli beesha caalamka iyo dowladda Maraykanka ay shalay si adag ula hadleen hoggaamiyaasha Soomaalida waxaana muuqata in Saciid Dan iyo Axmed Madobe ay si adag u diidan yihiin shir ay sheegeen inay marin habaabinayso filla Soomaaliya mana ongola in uu markasta madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo ee shirkaasi guddoomiyo waxaa jira qodobba oo laysku diidan yahay ka hor inta uusan furmin shirka waxaana laga yaabaa inay saxaafadda ugu warbixiyaan waxyaabaha ay ku diidan yihiin ka qaybgalka shirkaasi si kastaba ha ahaatee wararkayni xiga ayaan ku soo tabin doonaa Madobe iyo Dani ayaa waxa ay hor dhigeen ilaa lix qodob haddii aan lixdaas qodob laga jawaabin inaysan shirka Afisyone ka qaybgali doonin sidaasina uu ku fashilmi doono dhinaca kale dowladda oo ugu baaqday Dani iyo Axmed Madobe inay shirka ku soo biiraan iyo wararkii ugu dambeeyay wasiir Dube ayaa faahfaahiyay wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda xilgaarsiinta Cusmaan Abuukar Dube ayaa faahfaahin ka bixiyay shirka madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada qaar iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir uga furmay teendhada Afisyone isla markaasina Dani iyo Axmed Madobe halkaasi aysan ka soo qaybgalin wasiirka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in shirka uu si rasmi ah u furmay isla markaasina ay ka maqan yihiin madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland kuwaasi oo uu sheegay in uu rajayn doono inay ku soo biiraan shirkaasi waxa uu hadalkiisa intaasi ku sii daray in ujeedka shirka uu ahaa maalintii koowaad in ay wada hadallo isku soo dhawaansho ahi ay yeeshaan madaxda kala duwan maadaama uu khilaaf jiray hase yeeshee ay xusid mudan tahay in Dani Axmed Madobe uu khilaafka kala dhexeeyo farmaajo aysan imaan shirkaasi ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda xilgaarsiinta Cusmaan Abuukar Dube waxa uu sheegay in shirka uu sii socon doono gogoshan ay fidsan tahay waxaana ugu baaqay madaxda shirka ka maqan inay ku soo biiraan shirkaasi oo uula jeedo Saciid Dan iyo Axmed Madobe hase ahaatee waxa uu yiri dhammaan intii kale halkaani ayay ku sugan yihiin saaka saddex saac ilaa iminka ayay joogaan ayuu yiri goorsii horeyse mar uu la hadlay saxaafadda dhinaca kale wafdi ka socday qaramada midoobay oo gaaray Kismaayo kulamana ka bilaabay halkaasi madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa xarunta madaxtooyada ku qaabil wafdi oo hogaaminayo ku-xigeenka ergaga gaarka ee qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya Aadam oo ay weheliyaan xubno ka socda hay-adaha UNHCR, WHO, UNK iyo WFP iyo kuwa kale oo badan kulankan ayaa looga hadlayay soo laba kacleynta caabuqa 19 iyo wax ka qabashada abaaraha ka jira deegaanada Jubbaland gaar ahaan Gedo mas-uuliyiintani ayaa sheegay in Jubbaland ay ku garab istaagayaan dadaalka ay ugu jirto sidii wax looga qaban lahaa abaaraha xaaladaha kale ee bini'aadinimada taas oo ay qayb ka tahay sidii loo abuuri lahaa qorshe waara oo lagaga hortagayo xaaladaha noocan oo kale sidoo kale waxaa kulankaasi looga hadlay ayax ku habsaday qaybo badan oo Jubbaland ka mid ahay iyadoo ballan qaaday in ay dowladda ka taageeri doonto sidii dhibaatadaasi ay ugu soo kaban lahaayeen beeralayda iyo xoolaleyda deegaankaasi maadaama uu fara ba'an ku hayo ayaxa deegaanadaasi iyo guud ahaan dalka Soomaaliya si kastaba ha ahaatee xaaladda Soomaaliya ayaa ilaa iminka cakiran wararkeena dambe ayaa ku soo tabin doonaa warar degdeg ah oo iminka soo bixi doono Dani iyo Madobe iyo midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa goor dhow hadli doono
فضلا لجوك على سيدا ميديا او داو وراركي او قدن بيي لغايستو اوغو هدادان حالك خيبك النقون وحاد خيبك تهي لباتة دالك على سيدا ميديا اوغي ما ورار حقيقة كسليسان سيرار قرصون ورار ديك ديك فضلا لجوك او سبسكرايب سار تنالكينا هدي ادنوغو عصوب تهي ما السند